تيرادن بقول إيو كنتن أسكري أو كاترسن عيدمادة بوليسكا دولد غوبلويتكا سوماليات إيه تشوبلان أيا قالين تشيبييي كدب مدى صدح بلودها أو أسعودي تاوبرشا قوق قوريس أه أو يفولين أيين عيدمادة نباد إلالينتا مدوغا أفريكا إيه سوماليا إيه مركي مغا عيدل سوغاوي لويقا نو أتميس شقالهان أيا كامد أها دوف عدي شاناد إيه تاوبركا لوسو حيرا يو si loo dhameeyo tababarka lagu talagalay in lagu tayeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo fududaynta in xilalka amniga laga wareejiyo ATMIS laguna wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed intii lagu guda jiray munaasabadda kusimaha ergiga gaarka ah ee gudoomiyaha gudiga midowga Afrika ee Soomaaliya Fiona Lortan ayaa kula talisay shaqaalaha hawsha horta la ee ah ilaalinta iyo u adeegida bulshada Soomaaliyeed waxaan idinku boorinayaa inaad si dhab ah u qaadataan wixii aad barateen saddexdii bilood ee la soo dhaafay oo aad xasuusataan in boolisnimadu ay noqon karto xirfad adag sidoo kale ha ilaawin inaad ilaaliso xirfadaada iyo adeegida bulshada ayay tiri Fiona Lorten. Lorten ayaa xustay in qaybta booliska ee ATMIS ay taageero maamul iyo macaamil siiyeen tababarka sidoo kale. Tababarkan ayaa waxaa ka horreeyay tababarkii kooxda shaqaalaysiinta iyo hubinta shaqaalaha la qaadanayo. Tababarka waxaa lagu taageeray barnaamijka wadajirka ah ee booliska. Waxaana lagu baranayay mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xuquuqul insaanka, jinsiga, heerarka xirfadeed ee booliska, maareynta nidaamka guud iyo baaritaanka goobaha dambiyada. Taliyaha ciidanka booliska ee ATMIS ayaa sheegay in qoritaanka iyo tababarada booliska ay tahay mid lagu fulinayo qaraarkii golaha ammaanka ee qaramada midoobay. ATMIS waxa ay Soomaaliya ka bixi doontaa bisha December 2024. ATMIS oo ay wehelinayaan saaxiibada caalamiga ah waxa ay taageerayaan qorista booliska iyo tababarka si loo sugo amniga Soomaaliya, ayuu yiri taliyaha. Sida uu sheegay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan, ciidamada tababarka loo furay ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey ATMIS iyo hay'adaha kale ee la shaqeeya ama kala shaqeeya taageerada barnaamijka tababarka ee booliska Jubbaland.